waa princessadeedina waa taasa ma sha Allah ciyaalka kale halkaas ku bashaalayaan assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh asxaabteyda qaaliga isku soo noqod wanaagsan waa mar kale iyo muqaal cusub waa walaashin bishaar oo idin leh soo dhawaada asxaabteyda maanta waxaan aadeynaa magaaladeena soo flogareeya Milton Keynes aan ku soo wareejinayaa maanta magaaladeena aadeynaa insha Allah asxaabteyda qaaliga ah sida hore u geydeenba ina ID anaga waan ka xanuunsanay maanaan bixin banaanka ma aadin hadeer rabaa insha Allah inaan soo wareegno oo aan soo baashaalno oo imaashina ma geeyo oo aan casho geeyo oo aan banaanka tagno oo hawada soo qaadano maanta wadarkeena aad u fiican yahay maasha Allah ilaahay aanu barakeeyo een raxaan haysanaa maanta waa bank holiday monday waaye een wax waaye assalaamu alaykum saatiin asxaabey ya gareyno asxaabteyda qaaliga ah oo aan maxaan ku raadayay aan tagno maxaan ku raadayay magaaladeena aan soo warwareegno madama aan wadar fiican haysano een aanana banaanka tagin waayahan dewa ka saahay asxaabteyda la socod wanaagsan waxa tagnay dukaan horta markii hore shopping aanay dukaan weyn aan tagnay oo la dhaho maxaan ku raadayay super drug aan tagnay waxyaalaha u baahneena ka soo iibsanay ee asna boots karaa tagnay waxyaalaha u baahneen sidoo kale tii ka soo qaateen caruurta shampooyinka wajiga gacmaha serum ta vitamins E iyo iyo vitamin E een allahu mustaan waxyaalaha wajiga lagu dhaqdo adigu een skin care ka badina waxaan aadnay ma sha Allah een Costco sidoo kale to suuq weyn oo Costco la dhaho aan waxaan u baahnaa ka soo iibsanay deemaad waxaan isku dhexdarnay shopping iyo holiday alaabtaada gaariga isku soo saaro waxa u baahan tahay kadibna masha Allah because iskuulka noo bilaabanay after today maanta waxaan haysanaa bank holiday ee wixii maanta ka dambeeyay iskuul orod aniga college keygii ilma iskuulkoodi adduunkoodi ayaan noo bilaabanayo sida daraadeed waxaan isku dhexwadnay ee baashaalkeeni iyo adeeg marka waxaan u jeedin waa skin care all asxaabteyda waxaan aniga kasoo qaatin oo idinla soo wadaagi doona anoo wajiga ku dhaqanaa insha Allah gabadheeda sidoo kale to wiilasha sidoo kale to qof walba wuxuu u baahnaa lipstick and lip balm and maxaa ku raadaa face wash cream ka face sidoo la mariyo adi body adi maxaa dhaha and body care odan waatana hay gabadheeda yarista ahaydna masha Allah Maryam Cadeey aan asxaabteyda sidoo ogeydeen ba markan soo baashaalno soo shopping gareysanay waxa imaanay Nando's baashaalkeeda ka dhacday cuntadeena adduunkeena maanta banaanka ka baashaalnay qofal wuxuu rabo dalbaday asxaabteyda madama kulli kuwada qabaneen oo ciyaalka ogoleen qaarkood video waatana hay maamadiina meeshaan idin soo fadhida in orkiga suganaaya anigana sidoo kale to tee kadibna waatana audience ka imaanay sinemadeena galna filna ajiib ilmaha ku heysteena la daawanay ani aabahoodba masha Allah haajigi aniga waxaan ku dhahay ilmaha maanta nawaday marka filmkeena la soo daawano la soo baashaalnay waxaan sameeyay waxa soo laabanay magaaladii de asxaabteyda intaas aan rabinaa idin la wadaago ani gabadheedu enjoy gareynayna gaarigeyga wadano oo ka iska arago maamada maanta ilbaxday muusig dhigaysanayso oo timaba laga sheekeyo because eid waa eidden ya xasuusanayna saaxiibayaalo naga raali noqda marka aad iyo aad aan salaameena masha Allah tabaarakallah di waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteyda intii i tawday inta xanuunsanaa oo ii soo duceysan waxaan leeyahay walaalay waa mahadsantihiin thank you very much aad iyo aad u fiicanahay alhamdulillah diwaad salaameena guys thank you waxaad leeyahay channelka subscribe like iyo comment iyo dhinaciina free waaye ku daldala like tan waxina gaarsiin insha Allah ay asxaabteyda deemo bal laga sheekeyo aan qalbiga u daawataan ama aanu digreeyin thank you aad leeyahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye